الوزارة حمزة عبدي بري وهلي مدحوينها دولة قبلات كجبلان أحمد مذوبي أيام ما أنت حرق الكجر اللي اسمها حرمت عصب أي وزارة عافمات كدولة قبلات كجبلان رئيس وزارها أي شيء إن هرجلين تحرمت عصب أي وزارة ده يكسو أدي حل مهمة أو قبل كو أي كسعدان ده دارة وحكة قبشة ده عذور ده كده شدادات كي يفتح هذا بيه سقوا فري وزارة عافمات كهير فدرالي هير دولة قبلات إن هي جنجلان سلوغو هرتغو cudurada faafa ee ka dhasha biyaha wasakhaysan isla markaana ay yeeshaan qorshe cad. Wasaaradu markay soo yimaadaan waxa la rabaa inay inta wada fariistaan ay hawlahaas la sheegayo ay hawl soo doodaan qolaha technicalka inay wasiirada la wadaagaan waxyaabaha haysta ama caqabadaha iman kara kadibna policy level lagu xaliyo waxyaabaha soo dhigan iyagana insha Allah anaguna diyaar baan nahay guud ahaan runtii dadaal badan baad muujinaysaan waa mahadsan tihiin maalin meel baa la joogaa maanta meel fiican la joogaa shalay lama joogin meeshi maanta shalay ma aha berina maanta ma noqon doonto way ka sii fiicnaan doontaa laakiin maanta xaalad adag baa taagan oo u baahan inaynu dhammaanteen aynu xoogga wada saarno dhanka kale ra-iisul wasaaraha ayaa kormeer ku malay qaybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo isagoo warbixin ku saabsan xaaladda caafimaadka dadka ku jira isbitaalka ka dhagaystay dhakhaatiirta isbitaalka deegaanada Jubbaland ayaa ku jira goobaha aadka looga cabsida qabo cudurada ka dhasha daadadka iyo fatahaadaha inay saameeyaan.